wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo booqasho ku yimid dalkani Kenya isagoo kulan la qaatay diblomaasiyinta safaarada Soomaaliyeed ee waddankani Ahmed Ciise Cawd wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wafdi la socday ayaa waxay booqasho ku yimaadeen dalkani Kenya wasiirka waxa socdaalkiisa ku weeliyay wasiir xigeenka arrimaha dibadda Muqtar Mahad Daud waxa uu kulan la qaatay wasiir Ahmed Ciise Cawd diblomaasiyinta Soomaaliyeed ee ka hawlgala safaarada isagoo kala hadlay arrimo ku saabsan howlaha safaarada iyo xaal sida uu yahay wasiirka arrimaha dibadda ayaa kormeeray sidoo kale xafiisyada ay ka kooban tahay safaarada wuxuuna booqday dhismaha ay safaaradu ku leedahay waddankani Kenya oo waqtigani uu socdo dayactirkeeda siyaasiyaha safaarada Soomaaliya ee dalkani Kenya Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi ayaa ka warramay kormeerka wasiirka arrimaha dibadda uu ku yimid dalkani maanta waxa booqasho noogu yimid wasiirkeena cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda runtii transit ayuu ahaa haddana waqtigiisii transitka ayuu ka faa'iidaystay oo wuxuu noogu yimid booqasho safaaradda Soomaaliya aanu ku leenahay dalkan Kenya isagoo u kuurgalaya qaabka safaaradda ay u shaqeyso iyo xaaladda guud ee safaaradda markaanu ka soo dhamaanay meesha anagu aan deganahay haddana waxaan nimid gurigii safaaradda Soomaaliya ay hore u lahayd oo si khalad ah loo iibiyey oo haddana dib loo soo celiyay dowladda dib u soo celisay saad arkaysaan gurigan wuxuu u baahan yahay dayactir fara badan marka wasiirku wuxuu ururinayay xogta ah baahida hadda ka jirta ama waxa looga baahan yahay hadda ka dhiman dhismahan dhammaystirkiisa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ahmed Ciise Cawd oo hadal kooban jeediyay ayaa si aad u bogaadiyay shaqada diblomaasiyiintu ay hayaan waxa uuna ka warbixiyay booqashada ay halkan ku yimaadeen Cali Bagadi iyo tiimkiisa si fiican ay noo soo dhaweeyeen safaaradeena tuseen oo nooga xog warrameen buildingkan aynu dadka ummadda Soomaaliyeed leedahay laakiin aan la isticmaalin isagana waa soo aragnay marka waxay ahayd insha Allah socod ziyaaro inkastoo aan transit ahaa haddana aan wax badan uga faa'iidaystay inaan arko safaaradda Soomaaliyeed iyo shaqaalaheeda